شريف حسن شيخ آدم مدحويني هوري إيه مامون قولت كا كوفور قلبت سوماليا تيرا لبجر أهنا صون نقضي قدوميه بارلمان كا دولد دي كوميلغار كا أهيدا أيامان تديبوغو صلابتي مغالد مقدشو يا عاسمة دالك سوماليا شريف حسن شيخ آدم أو مر قلانق السياسة ديت كلها ساحد السياسة دا سوماليا أيا قرون كا ديارة دها آدم عدي وحاكوسو دوييي حلبانو وزيرو هاوين دالين يارو إيا دديو كلا مدحويني هوري إيه كوفور قلبت سوماليا aya local biye hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya halkaasii oo lagu sameeyay munaasabad kooban oo soo dhaweyn ah afayeenka madaxa xisbiyada qaran ambassador Cabdirsaaq Sheikh Maxamed ayaa ugu horeen ka hadlay soo dhaweynta Sharif Hassan Sheikh Aden waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalkaagi hooyo waxaan kugu soo dhaweynaynaa dadkaagi ku jecla iyo deegaamadii aad maamuli jirtay oo aad hoggaanka u ahay haday tahay heer federaal iyo haday tahay heer maamul goboleed gudoomiye soo dhawow Soomaaliya maanta xidmadaadi u baahan tahay Soomaaliya maanta taladaadi u baahan tahay Soomaaliya maanta u baahan tahay maadaama lagu jiro xilli kala guur ah in talada la ururiyo in maskaxda la shiilo in hoggaankii dalkan iyo hamaamuskiisi iyo sooyaalkiisi siyaasadeed in la ilaaliyo maanta u baahan tahay madaxda iyo marti sharafti kale ee ka soo qayb galay soo dhaweynta Sharif Hassan Sheikh Aden oo ay ku jiraan xilibaano ayaa iyana ka hadlay soo dhaweynta madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiye waxa ku adeeyna taageerayaashaadi inay ku diyaar yihiin taageero buuxdana ay kula garab taagan yihiin aadna ka aragtay maanta sida lagu soo dhaweeyey anigana intaasaa farxad igu filan hadal badan ma jiro waxaan ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshadan sharafta leh haddaa waxaan arkaa adigoo yiri ilaa hilmaama umaleynaya weliga lagu mahilmaamin nin oday ah ninna wuxuu dhiso waa la dumaan ninna wuxuu dhiso waa ka haraan dabcan dowladnimadan Soomaaliyeed guud ahaan door ayaad ku lahayday tan Koonfur Galbeedna aasaasihii ayaad ahayday wixii aad dhisnay weli waa nool yihiin dalku laakiin sidii la sheegay farsamadaadi iyo caqligaaga kuma socdee wax adiga aqoon hadda ka jira marka walla meel la isu gaadgaadi kara lama joog awal moogta ay waxaagu iska gaadgaad iyo farsamo iyo sinid marsashe ahayd soo ma nimana sinidu marsinina buntuqooda banaanka la jooga caradi jooga dagaalkaas ku soo biir waa la wadaa ii sheeg haddii sharafnimadaadii ducadaadiina laga maarmo gudoomiye waxaa ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow waxaa ku baahan dadkaagi waxaa ku baahan dalkaagi maadaama uu kasoo qabtay xilal badan dowladda federaalka Soomaaliya aniga maanta waa qiyaasanahay farxaddayda lama soo koobi karo munaasabad ama munaasabad soo dhaweyn ah qiimo badan ayuu nooga fadhiiso inaan ku soo dhaweyno waan mudan tahay waan ka soo dhaweyneynaa waxaan si gaar ah u maalcelinayaa guddiga farsamada qabanqaabada xisbigan qorsood qaran runtii dadaal badan uu sameeyey sida hadladan ugu soo agaasimay waa mid maanta farsamaysan oo dowladaysan oo qiimaysan inta kasoo qiibashay waqtigooda soo qortay ilaa laba saar ilaa hadda kuwa elboorka tagay kuunta joogada ka qayb qaatayna mahadgaar ayaan u celinayaa soo dhowo ayaan ku leenahay waxyaalaha tabadara ee mukorta jalaafooyinka iyaali beeshaha taba jidka ku barmeen wala dambeel andi hadda jaraanay malee barka eedeyd aan ma hasan digudoomiye hanii dhawaaw hadda do balangay ka magala doon kulay shirkuud oo madaxa xisbiga qaran ku tala doon yaar intay iyo baad jara doon ka saar arday waxyaala qaar hoose ku wada hadal doon maadaama aad geeg aad fursad u heli geeg lay ko tiwana tan xisbiga madaxa aan aad gudoomi ku samaa ay tan nasiib ka gali taasna eedeyd aan ma hasan tahay Sharif Hassan Sheikh Aden oo dhinaciisa ka hadlay munaasabada soo dhaweyntiisa ayaa u mahadceliyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhaweynta isagoo ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee haatan dalku uu ku jiro Soomaaliya xaalad badan ay soo martay
xaaladda maanta lagu jira Nicole waa loo jeedaa waxaan aaminsanahay haddii haddana aan hore loo socdo waan la gudbi doonaa dhibaatooyinka jiro intii isbedel loo soo dhacay alxamdulilah ilaah amriga noo gaarsiiyey waa joognay waxaana la isu bedelayaa maalin walba si nabada haddana waxaan rajaynaynaa in kala guurka hadda socdo si nabada uu ku dhammaado biidnillaahi kariim ninka ilaahay wax ugu daray oo ilaahay calafkiisa ka dhigan ama kuwa hadda jooga ha noqdaan ama kuwa kaloo imaanaya ha noqdaan inay si nabada ay kula wareegaan dowladnimada maandeed cusubna la helo oo ummadda soomaaliyeed ay ku qanaasantahay ummadda soomaaliyeed isjiijiidii waa kasoo dhalatay waqtiyada dambe dimuqraadiya qaadatay runtii dadku in afar sanaba mar ay doorasho dhacdo dadku waana ku qanaceen runtii taas waxa hadda laiskula joogo oo lagu dhaqmaan taas waya marka waxaan rajaynaynaa afartii sano waa dhowdahay markay dhammaato inay doorasho dhacdo ee dadka soomaaliyeed ee raalli iskaga wada yihiin isku wada ogol yihiin wada ogol ah mar dhicin waayadan runtii inkastoo soomaaliya dhibaato iyo hadana laga sheego soomaaliya mar dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saan ahayd saan ahayd marka waxyaalaha lagu guulaystayn ahayd runtii doorashada mar hadday dhacdo sidii u dhacday dadka oo dhan ku qanacsanaayeen taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen saasaana dadku ku qanacayeen haddana waxaan maanta rajaynaynaa aan dowladda hadda joogto aan ka codsanaynaa ama aan ka filaynaa inay mid dadka oo dhan fursadooda isku mid ay tahay doorasho dadka oo dhan ay fursadooda isku mid ay tahay ninka joogo iyo ninka maqan oo hadda imaan doono oo amerika jiro weliba taasoonooyinka aan joogin markuu imaanayo inay isku fursad ay noqdaan oo wax ay ku kala horeeyaan aysan jirin nin walba sidii marka dadka shacabka ama hedhabaanada waqtigaas wax dooranayo aragtidooda ninka ay u maleeyaan in hoggaankaas ku habboon yahay si nabada inay ugu dhiibtaan soomaaliya intaasay kusoo hormartay haddana waxaan rajaynaynaa inay intaas dhacdo runtii waqti kuleel waaye waan ogahay saakana waa lakalahay runtii aada iyo aada iyo aada aan kaga mahadcelinayaa guddiga qabanqaabadana si aada aan ugu mahadcelinaa dadka amnigana ilaahay baa amniga sugay iyagana aada iyo aadaan ugu mahadcelinaa dadka walaalaha ah oo ogolaaday maanta inay waqtigooda ay runtii ayna geliyaan iyagoo kuleelka iyo xaaladan lagu jiro runtii si aanan kala har lahayn noo soo dhoweey aada iyo aada u mahadsan tihiin mudanyaal ee mar weyn horta xaaladda maanta soomaaliya ani waxaan se leeyahay meel fiican ay joogtaa insha allah dib ugu soo laabashada dalka shariif xasan sheekh aadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo uu dalku cagaha la sii gelayo marxalad doorasho oo siyaasiyiinta soomaaliyeed haatan ay si weyn ugu dhagataagayaan isla markaana ay u hadalhayaan arrimaha doorashooyinka dalka zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho